وبركاته ومركله اللي برنامج كان كهل لدنو aqoonsiga Soomaaliland dabada wadarsay aan ognahay dhawaanaha waxay soo tiriyay xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliland ay la yeelanayso dawladaha caalamka kuwaas oo gaar ahaan qaaradda Afrika ay wadamo badan ay saaxiib la yeesheen kuwaas oo olole ugu jira si loo aqoonsan lahaa Soomaaliland wadamada waxa kamid ah wadanka Kenya waxaatan gulaheeda wasiirada uu horyaalo aqoonsiga Soomaaliland hadaba dawladda federaalka Soomaaliya ayaa talaabo dan waxay kaga jawaabtay inay xayiraad saarto ganacsiga qaadka kaas oo Soomaaliya uu qaadku uga mid jiray dawladda Kenya hadaba taasoo cadaadis fara badan ku keentay ganacsatada qaadka Miro hadaba Soomaaliya si ay chanceskaas uga faa'iideysato cadaadiskaas dhaqaale ee soo wajahay dawladda Kenya oo ay ganacsatadu ka codsanayaan inay heshiis la gasho dawladda federaalka Soomaaliya hadaba heshiiska Soomaaliya u soo bandhigtay Kenya ayaa waxa uu dhignaa sida tan in Kenya ay joojiso ololaha ay ugu tirto aqoon Soomaaliya iyo qodobo kale oo khuseeya danaha Soomaaliya hadaba qodobkan ay dul istaagi doonaa hadaba si ay warku sheegeen dawladda Kenya ayaa waxay ku adkaysatay hirgelinayso kana dhawaanayso go'aanka ay qaadatay kaas oo ay aqoonsi ugu fidanayso jamhuuriyadda Soomaaliland tan ayaa darbaxa weyn ku ah dawladda federaalka Soomaaliya taasoo awoodeeda dhan isku geynaysa si ay ugu hor istaagi lahayd Soomaaliland aqoonsi caalami ah balse taas ayaa hadda waxay u muuqataa mid lagu guul daraystay dabada qodobkan oo aanu inta ku soo koobi doono waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh halkani waa Sky News TV